kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasi cali guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shirka madasha beesha caalamka iyo soomaaliya oo muqdisho lagu soo gabagabeeyey wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya oo beesha caalamka u sheegay in dowladdiisa ay wax badan ay ka qabatay dhanka sugidda ammaanka sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya oo ka qayb galaya shirka madasha wadatashiga oo khudbooyin halkaa ka jeediyey haddaba madaxdu maxay halkaa ka sheegeen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda soomaaliya oo sheegtay in soomaaliya laga cafinayo deymihii lagu lahaa shirka madasha wadatashiga ayaa looga hadlay arrimaha deyn cafinta soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo arrimahaasi warbaahinta u faahfaahinaya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dib khasaare geystay oo ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala degmada waaberi ee gobolka banaadir barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a goobjoogayaasha halkaa ku sugan oo shabeelle la hadlay qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle t v waagaag een daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ku daawanayseenba shalay iyo maanta muqdisho waxaa ka socday shirka madasha wadatashiga oo ay ka qayb galayeen in ka badan 40 dowladood iyo weliba dowladda federaalka soomaaliya xubnaha beesha caalamka ee dhanka ganacsiga iyo weliba horumarada iyo sidoo kale waxaa kulankan ka qayb galaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka siyaasiyiin iyo waxgarad sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya haddaba qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka soomaaliya oo kulankan lagu casuumay ayaa hadallo ka jeediyay halkaasi magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socday shirka caalamiga ee madasha iskaashiga soomaaliya kaas oo ay ka qayb galayeen wakiilo ka socda beesha caalamka madaxda ka tirsan dowladda shirkan ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen madaxweynaha hir shabeelle maxamed cabdiwaare madaxweynaha galmudug axmed cali gelle xaaf iyadoo shirkaasi aysan ka qayb galayn madaxweynayaasha jubbaland iyo weliba puntland madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cali gelle xaaf oo ka qayb galaya shirkan caalamiga ee madasha iskaashiga ayaa ka hadlay dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha amniga iyo maqnaanshaha maamulada jubbaland iyo puntland madaxweyne xaaf ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda waxa uuna sheegay in shirkan ay ka maqan yihiin saaxiibo muhiim ah hase yeeshee waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo in wada shaqeyn dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ee xilligan loo baahan yahay bismillahi raxmaan raxiim mudane ra-iisul wasaare wasiirada iyo dhammaan madaxda hay-adaha iyo safaaradaha dhammaantiin waa salaamatihiin mudanayaal iyo marwooyin siyaasadda loo dhan yahay oo laga rabo maanta soomaaliya waxaan aada iyo aada maaragtay hadda uga xumaayin dad waa nalaga maqan yahay laakiin waa soo kaamili doonaa annaga iyo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda dowlad goboleeda jooga waxaan iska kaashan doonaa inaan soo qabanno keenno oo isku soo darbanno kulligeeyo oo si mid ah
waxay hadda ka dambeeyaan lagu wada shaqeyno dowlad goboleedyada xataa Soomaalilanda doono intaasaan aad iyo aad u fidiyeynaa adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadii oo aan drogs ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasadan wax uga qabataan socialka wax uga qabataan amnigana wax uga qabataan si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya waxa dhibaatada siyaasadda keenayna waxaa ugu badan baahi baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan qabsanaa hadaan nahay Soomaali adinka arrintaasi aanu gacan siisaa maan rabnaa dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin mayaan samaynaan rabnaa siyaasaddeedana in aan u jahayno inaan soo xalayno kuwa naga maqan isla markaas aan u horumarino dalka iyaga aad iyo aad baad u mahadsantihiin warkan inaan leenaga ma rabo geesa kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamuud lafta gareen oo khudbad ka jeeday shirkan caalamiga ee madash iskaashiga ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo qorsheynta deegaanada koonfur galbeed ee laga saaray al-shabaab waxa uu sheegay madaxweynaha koonfur galbeed in deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda sida bariire owdheegle sabiib iyo caanoole uu maamulka koonfur galbeed u diyaariyey 400 oo ciidan booliis ah kuwaas oo xaqiijinaya amniga deegaanadaasi ee ciidamada la wareegeen ay muhiim u tahay inay ku shaqeeyaan ciidamada tababarkooda soo dhameystay waxaa laga howlgalay oon ka mahadcelinaynaa howlgallada ka socdo gobolka shabeellada hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo amisom iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la maray ugu dambeyntii degmada owdheegle ilaa iyo la xoreeyey gobolladii degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa sabiid iyo caanoole iyo bariire iyo mareere intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican annaga haddaan nahay koonfur galbeed waxaan diyaarinay ciidan loogu talagalay deegaanadaas la xoreeyey 400 oo boliis ah oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono xarumahooda ka sii howlgeli doono waxaan hadda diyaar u nahay oon diyaarinaynaa dhowr jeer oo horena laga hadlay shirkii brusselsna ku jiray dib u furista jidka isku xiro baydhabo iyo muqdisho oo asagana qorshihiisa meel fiican maraayo ciidan 400 oo boliisa oo loogu talagalay jidkaas waa xareynay tababar baa loo furayaa asagana waxaan rajaynaynaa in loo diyaargaroobo sidaa ogtihiin safarkii hadda ugu dambeeyey ee prime ministerka uu ku yimid koonfur galbeed waxaan ku tegnay saddexda gobol aniga oo la weheliyey iyo wafdigii la socdayba waxaan soo marnay Bakool waxaan ka soo diyaarinay oo la soo diyaariyey ciidan gaarayo 900 oo ciidana yaal dib u habeyn lagu suubiyey la qarameeyey loona diyaariyey inay diyaar garoobaan howlgallada ayna qayb ka noqdaan isku furka jidadka sidaasoo kale waxaa la diyaariyey baydhabo oo uu prime ministerka arkay oo tababarkooda uu dhammaaday ciidan 600 ah oo ka howlgalaya ayagana furitaanka jidadka iyo howlgalka lagu suubinayo gobolka isku xirka baydhabo iyo xamar jidkiisa lagu furaya waxaan ka mahadcelinaynaa madaxdii iyo dowladihii iyo dowladda federaalka iyo amisom oo gacan fiican ka geystay sidii dib loogu soo celin lahaa amniga deegaanadaas qorsho fiican iyo siyaasad fiicanna ka gaaray siyaasadda qaranka ee amnigana meel fiican la gaarsiiyey mudanayaal iyo marwooyin aad iyo aad u mahadsantihiin intii ka shaqeysay arrimahaas amniga iyo inta madaxda inta isugu timid ba aad baa u mahadsantihiin sidoo kale madaxdii ka qayb galay kulankan ee ka socday dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ka oo ku dheeraaday muhiimadda maamulkiisa iyo weliba waxyaabaha dhanka amniga iyo siyaasadda walow khudbadiisa ahayd mid uu ku jeedinaya luqadda afka ingiriiska waxa uuna sheegay madaxweyne maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare in wax badan uu ka qabtay dhanka maamul wanaaga waxa uuna beesha caalamka uu ka codsaday in maamulka Hirshabeelle laga taageero dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo sugidda ammaanka dhinaca kalena waxa uu ka hadlay xiriirka kala dhexeeya
madaxda dowlad federaalka Soomaaliya iyo maamulka heer shabeelle. Over the last 2 years, impressive progress has been made in the economic sector. Sometimes over seemingly impossible odds and under difficult political, security and economic challenges. In the legislative arena, landmark legislation has been passed or is under consideration in the federal and state parliaments on public financial management, the last of which is the recently passed anti-corruption bill at the federal parliament. Under the support of the World Bank, the Somali Stability Fund, and others, institutional capacity has been strengthened at the Ministries of Finance, at the federal and state levels. waxaa xusid mudan in kulankan aysan ka qayb galeen madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe iyo waliba madaxweynaha maamulka Puntland mudane Sayid Cabdullaahi Dani oo labaduba sheegay in aysan xilligan aysan ka qayb galeen shirka madasha wadatashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay. Waxayna sheegeen war saxaafadeed soo saareen labadaasi maamul in aanan xilligan laga talagelin wasaal ku dhigeen shirkani walow ee tilmaameen in lagu casuumay. waagaag ee daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in diintii Soomaaliya lagu lahaa ee beesha caalamka ku lahayd xilligan la cafiyey. Kulan maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, isla markaana looga hadlayay sida Soomaaliya deemaha looga cafin lahaa, ayaa Muqdisho lagu qabtay kulanka oo babar socday kulanka madasha wadatashiga heer caalami ee madaxda beesha caalamka iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulankan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday, isla markaana waxa uu beesha caalamka uu ka codsaday in hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhanka maaliyadda ay ku qanceen beesha caalamka. Haddaba kulankaasi markoo soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkani wuxuu ahaa shir gaar ah, saad u sheegteen, wuxuu bilaabmay sideedii, waxaa lagaga wada hadlay waxa weeye sidii deynta Soomaaliya looga cafin lahaa iyo shirkan soo socday weyn oo maanta dhammaad noqon doona haddii la haydha maalinta dhammaadkeeda. Wixii lagaga wada hadli lahaa baa laga wada hadlay, wixii loo baahan yahay deynta in la cafiyo ayaa laga wada hadlay, xagga iyaga halkaan taagannahay iyo meeshaan marayno ayaa laga wada hadlay, xagga dowladaha iyo dadka deynta nagu leh iyaguna waxay ka hadleen ama dowladaha noqdaan ama ha noqdaan beesha caalamka ee kale, waxay iyaguna ka hadleen siday ugu diyaar garoobayaan in Soomaalida deynta laga cafiyo iyo wixii deynta cafinta dabadeed imanaya ayaa laga wada hadlay. Runtii waxa weeyaan shir yaro kooban buu ahaa oo dadka ay khusayso oo keliya ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu horseed ka noqday markaa inuu u sharaxo halkaan inagu taaganahay iyo arrimaha maanta aan wadno ee wadada deyn cafiska ee aan soconaa inay tahay wax annaga noodana aanay ahayn wax dad kale aan ugu danaynayno ayaa laga wada hadlay. Marka shir diyaargarow loo diyaargaroobay shirka kale weyn ayuu runtii ahaa, waxaana gaar ahaan looga hadlayay waxa weeye wadadaan socono iyo arrimaha maanta aan doonayna inaan qabano. waagaag een daawadayaal, inkaasina wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle oo kulankaasi kadib markii uu soo ilaaday warbaahinta kula hadlayay. weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. iminka haddii aan eegno Muqdisho, dabaqasaaro geystaya ayaa waxa uu ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dabkan ayaa inta badan waxa uu baabi'iyey xarumo ganacsi oo ku yaala hareeraha wadada. hadda waxaa la kulnaa qaar ka mid a dadkii iyagu wax ilaalada ka soo gaadhay dabkaasi iyo weliba qaar ka mid dadka goobjoog u ahaa xilliga uu dabka kacayay. alxamdulillah, horta wax walba Ilaahay keena anaga waxaa noogu muhiimsan, wax anaga nafsadeena Ilaahay ka badbaadiyey, maal waxba ma ahan.
waxa iska imaanaya mar hore ilaahay na sii waaye meeshaan aan u jeedaan xalay xilliga abaare ee ahayd 9:45 dabkan ku bilowday alxamdulillaah qoladan gobolka noo soo gurmaday ilaahay ajir ha sii inta muslim noo soo gurmatayna waxaan leenahay waa mahadsantiin marka wax walbana wax iska qoran waaye waxa dirta aniga aan ka celin karna ilaa maxay u dhicin aan dhihi karnana ma ahan waa koronto inta ka kacday dhowrkan guriyaana gubatay marka alxamdulillaah hadirtaana waxa waaye waa wax walba oo ilaahay asaga oo keensada anaga waa ku qanacsannaa ilaahaygii horeyna sii hadirtaana asagaana siin doona insha allah waxu barbalaan magu qabnoaara haddii waxa waaye waa la qiyaas karaa ama waa la sheegaa adi ilaa xataa waxba naguma soo noqonaya laakiin waxbaana gaaray khasaaro waa dhaceen marka waxaan oran bis inuu ilaahay sawir iimaan allah naga sii hadirtaana inaan aanin jabin aan sii dadaalno waxaan waxa waaye wax mar nagu bilowdaa mar nagu dhammaadaa marka waxa maan insha allah waana iska dhammaanayaan daraa meesha ka dhacay waa loo wada jeedaa waa hadda oo la qiyaasi karo hadda ma ahan 10 qolo waxa maaratay suxira meeshaad kuwada basbeeshay oo meesha kuwada basbeeshay khasaara dad wax laga sheeki karaa hadda ma ahan laakiin markii lasii kala qaado anigada dukaankan aan joogaa oo hadda qaybta xaluwada hadda aan jooga aniga marka kolley wixii yaala hadda waxba kama isa badbaadin haddii hadda ay xaluwo tahay haddii faranjiiro tahay haddii hadda adeeg kale ay tahay wixii cabitaan yaala hadda wax laga canshay ma jiraan oo wixda waa ku basbeeleen annaguna waa ma aanan joogin oo hadda ma aanan joogin xaafadaha dheer awgood waxa waaye maarata intaas ordayna waddooyin oo kale xixiran waxyaabahaas waxaa isbiirsaday marka alxamdulilah waxaan ilaahay keena waaye waxaad ilaahay looga mahadinayo waaye ilaahay beddel qaar waana siyaan leena qiyaasaan hantee ku baabaada markii la fiiriyo dukaanka faranjiiro waa yaaleen murayado waa ku jireen cabitaan mar uu la keenay adeegyo mar uu la keenay oo waxaa macaamilsha oo macaamil dalbata loo keenay adiga qiyaasaan 3,000-4,000 adiga wax dheer oo qiyaasaan adiga xawaalahaas hadda ku baabaada meesha hadda qosal kuwaa sidaas waa aan ku qiyaasi karnaa hadda kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii lahaa dukaamo ganacsi oo dabkaasi uu baabi'iyey isla markaana ka hadlaya khasaara hanteed ee soo gaaray iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyo goobjoog u ahaa guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena diradda shabeelle waxaan ahay abdicasi alkuleed haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.